xafladani waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana goobjoog ka ahaa maamulada saddexda degmood Doolo Beled Xaawayo Luu iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Doolo Soomaaliya. Munaasabadan waxaa xariga looga jirayay magaca cusub ee maanta wixii ka dambeeya uu yeelan doono garoonka, waxaana si wada jira uu xariga u jaray gudoomiyaasha degmooyinka Doolo Beled Xaawayo Luu. Garoonkan waxaa lagu magacdaray wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo bulshada reer Gedo ay aaminsan yihiin inuu yahay halgamaa hormuud u ah dadaalkii dheera ee kooxda nabadgelyada Al-Shabaab looga saaray dhammaan degmooyinka gobolka iyo gobollada dariska la'ah ee gobolka. Gudoomiyaasha degmooyinka Doolo Beled Xaawayo Luu ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, waxayna sheegeen wasiir Cabdirashiid uu muteystay in garoonka loogu magacdaro maadaama waxqabadkiisu uu ka mid yahay. Munaasabadan waxay ku saabsan tahay ama tahay garoonka degmada Doolo oo lagu xarig jarahayo magac loo bixiyey. Magacaasu magaca gadaashayda ku qoran ah, waxaa la ahaa Cabdirasiid Jaran Airport. Cabdirasiid Jaran Airport baa la ahaa waqti dheer buu magacan ku jiray dadka maskaxdooda inuu loo bixiyo garoonka degmada Doolo. Waxa ka yimid fikir maamulaha ka yimid ama ay soo salaayeen mo fikirkan wuxuu ka yimid bulshada qaybaheeda kala gedisan baa fikirkan ama qabto ama horay usoo jeedis wax horay usoo jeediyeen. Waxaa muddo 2 sano ah bulshada way ka hadlayeen magacaas in airport club maahan. Markii ugu horreysa airport qof loogu magacdaro waa wax hor usoo jiri jiray taariikhda Soomaaliyeed ama taariikhda adduunka. Markaad dib u fiirisid in qof loogu magacdaro halgankiisa iyo waxa waaye dadaalkii uu ku bixiyey juhdigii isaga ahaa in loogu abaalgudo in airport-ka loogu magacdaro ama wadooyinka loogu magacdaro. Waxaan aad ugu hambalyeynaynaa bulshada kala duwan, qaybaheeda kala duwan ee Doolo ee Doolo, iyo hadday ahaan lahaayeen degmooyinka daawo sida sharafta badan ee qiimiga badan oo wasiir Cabdirashiid muddadii uu joogay juhdiga dheeraa uu geliyey deegaanadan in maanta loogu abaalgudo in airport ka mid ah airport-ada degmooyinka loogu magacdaro. Taas iyadana waxa waaye inaysan marnaba qalbiyadanada aysan ka goyn juhdigii halganka dheeraa uu bixiyey wasiir Cabdirashiid, laguna xasuusan doono annaga maahane awlaadanada iyo waxa waaye dadka naga dambeeyba taariikh ay u geli doonta. Wuu mutaystay, hadduu mutaysan lahayn looma bixiyeen. Wuxuu ku mutaystayna waa waxa uu ka soo qabtay Gedo, Baayi, Bakool, shacabka Soomaaliyeed waxa uu u qabtay iyo maqaamka uu ku dhex lahaa ayaa muujinaysa shacabweynaha Soomaaliyeed oo intaa leeg oo duqay dhaqan, hooyooyin, ururada dhallinyaro, culimowdiin, ganacsato. In garoonkan laisugu yimaado maanta oo magacaas Cabdirashiid Janan Airport loo bixiyo waa mutaysi uu mutaystay, waa waxqabadki uu soo qabtay, waa dadaalki uu soo dadaalay. Ilaahay baa ku mahadsan asaga wasiir Cabdirashiidna waa nooga mahad celinaynaa. Soomaalida waxay taqaanaa qof dhinta inay meelay oogu magac darto. Waxaa ka fiican asaga oo nool in loogu magac daro waddamada kale dadkii soo mara. Dadki nool nool baa taariikha loo reebaa. Asagoo nool marka annaga maanta waxaa sharaf noo ah asaga oo nool iyo magaciisa oo la bixinayo inaan goobjoog ka ahaano. Munaasabadan quruxda badan waxaan maantayto ugu taaganahay garoonka Doolo in magac loo bixiyo garoonka annaga Doolo oo loogu magac daro halgamaagii hawlaha adag ka soo qabtay gobolka Gedo ama daawo. Garoonka waxaa loo bixiyey Cabdirashiid Janan Airport baa loo bixiyey. Waa wax fikri ah oo ka yimid ama degmooyinka daawo ama degmada Doolo. Abdullahi Maxamed Xaamuud, warbaahinta caalamiga goobjoog, degmada Doolo Soomaaliya.